kalfadhiyan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha xildhibaanada ee deegaanka isla markaasina uu shuruuc doominayay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka mudane maxamed rashiid isaaq ayaa ka qabsoomay magaalada jigjiga kadib markii uu buuxsamay koolamkii kalfadhigani ayuu afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka mudane maxamed rashiid isaaq uu soo bandhigay xildhibaanada qorshayaasha ama ajendayaasha kalfadhigan oo ahaa ansixinta golaha hawlfulinta ee deegaanka iyo daarinta hanti dhowrka guud ee deegaanka haddaba madaxweyne ku-xigeenka ahna ku simaha madaxweynaha deegaanka mudane mustafa maxamed cumar ayaa ugu horreyntii golaha u sharaxay shuruudaha qaab doorashada iyo weliba qaab shaqeedka hanti dhowrka guud ee deegaanka waa shir aan rabno inaan ku ansixino golaha hawlfulinta ee deegaanka soomaalida isla markaana aan ku ansixino hanti dhowrka guud oo isaguna hay-ad ka mid ah hay-adda executive-ka ah laakiin sida sharciyada caadiga la siiyo wax la yidhaahdo security of tether oo ah hanti dhowrka guud wuxuu ka tirsan yahay hay-adda executive-ka haddana gaar buu ka yahay marka oo saddexda hay-adaha dowladda sharci dejinta maxkamadda iyo executive-ka mid ka mid a uu executive-ka lakiin dhinac buu ka saaran yahay marka waxaa la samayn karaa shan sano waa la magacaabi karaa hanti dhowrka guud oo waqti xadidan buu leeyahy waqtiga xadidan procedure-ka in laga qaado shaqada loo maraa wuu ka duwan yahay ka madax xafiiseedka oo kale shuruucii qaban baa loo samayn doonaa ujeeddadu waxa weeye haddii hanti dhowrka guud uu yahay qof madaxweynuhu uu eryi karo aroor walba laga ma noqon karo qof shaqaynaya siduu rab u shaqayn karo xor ah ma noqon karo marka si loo kala ilaaliyo inaan madaxweynaha uu noqdo nin maaragtay hawshiisa aan suu rabo u gudan karo waxaa la siiyaa waqti xadidan oo la yidhaha security of tana waqtiga uu maaragtay xildhibaanimadiisu inta uu joogayo uu shaqaynayo waa la xadidaa wadamada caadiga laakiin ma aha qof sida madax xafsidadoo kale kaabinetka kale la dhacaya madaxweynaha ma aha sharciyan auditorku madaxweynaha lama dhacayo maadaama hay-ad ka yar madax banaan oo xora uu yahay kalfadhigan oo sidoo kale kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacbiga soomaalida etoobiya ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka mudane axmed shideeh ayaa waxa madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha deegaanka madaxweyne mustafa maxamed cumar uu halkaasi golaha ugu soo bandhigay shuruudaha ay markaasi kusoo xusheen golaha kabinetka ee deegaanka kadibna soo hordhigay mas-uuliyiintii loo magacaabay mas-uuliyadaha kala duwan ee deegaanka mudanayaal sidaad la socotaan deegaanka soomaalida wuxuu soo maray marxalada kala duwan todobaadkasaa soo dambeeyey waxyaala badan baa lasoo qabtay meelo fiican baa wax lasoo gaarsiiyey waxyaalo far badan in la saxo ay tahayna way jiraan waxyaalo innaga dhexdeena ka xumaaday baa jira waxyaalo nidaamka guud ee etoobiya ka xumaaday oo innaga ina saameeyey baa jira gaar ahaan toddoba sano sideed sano waxaa la dareemayay in maaragtay maamulka suuban iyo dhinaca horumarka iyo dhinaca maaragtay corruptionka iyo musuqa waxoogaa waddanku khalkhal buu galay taas unbuu ka mid ahaa wixii ka dhacay deegaankoodna qaybta unbuu ka mid ahaa laakiin dhab ahaan etoobiya guud baahi loo qabay isbeddel baa jiray oo aada loo hadalayay isbeddelka ku yimid deegaanku kaa unbuu ka mid yahay kuu kale oo kala duwan oo gaara runtii maaha arrimahaas si loo saxo marka isbeddel mar haddii la samaynayo isbeddelku wuxuu ku imanayaa in dadka la bedelo waa ku iman karaa in fikirka iyo qaabka loo shaqaynayo behaviorka dhaqanka lagu shaqaynayo la bedelana wuu ku iman karaa labadaba waxaase fiican mararka qaarkood in la isku dayo labadaba in la israaciyo si dadka imanaya markaas ay chanis u helaan ay maaragtay fikro cusub ay ku sameeyaan marka isbedelkaas horta saasuu ku yimid ee mid maaragtay loo sameyn maaragtay loogu baahday in ama dadkan meesha sii jooga lagu xumeeyo ama dad lagaga aargoosto runtii ma ahayn aniga aragtideeda weye innagoo marka taas ay hordhacay tahay waxaan hadda gudagelayaa shuruudihii aan kusoo dooranay golaha hawlfulinta ee dowladda deegaanka soomaalida waxaanu isnidhi waxaa loo baahan yahay aqoon haddii la rabo in wax la qabto aqoontana waxay u baahan tahay in maaragtay dadka aqoonyahankaas si xor ah oo aan loobi iyo wadawareeg iyo lahayn loo soo xulo waxyaala badan oo suuqa ka maqlaysayn baa jira waxyaalahaasi hindisayaal ama hadallo uu meesha ama waraaqo la keensaday bay u badnaayeen ee wax go-aanu la gaaray runtii ma jirin ilaa saacaddii ugu dambeysay waana suurtagal de in hindisayaal la qaatay mar haddana laga noqdo layidhaha arrintaas saasaynu rabnay laakiin saasaa kaga fiican tahay layidhaha waa suurtagal wax isbabedelo fara badan runtii ma jirin liisku aan diyaarsanay liiskii marka horeba aan islahayn waa liis maaragtay qancin doona bulshada unbuu ahaa guud ahaan dadka aan soo xulay toddoba iyo labaatanka xafiis boqolkiiba sagaashan iyo lix waa dad haysta shahaadooyinka masteris double masteris iyo p h d waxaanu isku daynay inaan iswaafajino khibradda ay leeyihiin xirfadda ay yaqaanaan iyo xafiiska ay ka shaqaynayaan laakiin strictly
profession kaliya lama eegayo dhinaca kale balance iyo qabiilka isagana waan isku dayna inaan eegno gaabigeedkana cid walba uga dhex muuqato oo ugu yaraan beelaha maaragtay dega ay iska dhex arkaan intii karaankanaga ah todobaatan xadiis weeye dadka soomaalida ee gobolka degani waxay ka badan yihiin 35 qabiil kulli ma wad geli karaan xadiisyada soo harayna saasoo kale maan sii eegi doonaa marka waxaan eegaynay kow tayada qofka aqoonta khibradda sumcadda uu bulshada ku dhex leeyahay iyo is-aaminaad wadatashi iyo iyadoo qofka CV-giisa la eegayo unbaan runti ku soo xulanaynay taanu ka duulaya waxaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigo magacyada gudiga golaha hawlfulinta deendaad maaragtay ansixisaan waxaan ka bilaabayaa madaxweyne ku-xigeenka aadan faarax ibraahim aadan faarax ibraahim hadda ka horna wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen deegaanka waana nin aqoonyahana oo ka soo shaqeeyay deegaanka khibradda shaqo oo fara badan oo deegaanka la xidhiidha oo annaga naga maqan marka wixii inuu buuxinaya kaalintaas oo institutional memorygii uu hayo wixii sii jiray xabsiyada say u shaqeeyaan istraktaradii wixii loo sameeyey sababtii wax loo sameeyey waxay kaa caawinaysaa inaadan si indhala-aana u odhanin isbeddel baan keenayaa oodan wixii markaa aadan u qasin adiga oo aan fahamsanayn sababihii keenay in sidaa loo yeelo hadday noqoto dhinaca structureka iyo dhinaca shaqaalaynta marka aadan faarax ibraahim waa madaxweyne ku-xigeenka xafiiska horumarinta xoolaha beeraha iyo khayraadka dabiiciga doctor cabdiqaadir iimaan isaguna sidoo kale wuxuu ahaa mar buu ahaa xafiiska ninkii haystay iyo xafiiska beeraha khibrad dheer wuxuu haystaa shahaadada PhD-ga oo dhinaca beeraha ah xafiiska caafimaadka doctor yuusuf maxamed xafiiska maamulka mudane xasan maxamed xafiiska nabadgelyada waarig sheekh cumar isaguna wuxuu haystaa masters degree oo beeraha iyo qaybtaasa waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan nabadgelyada muxuu ka qaban karaa qof beeraha ah meesha beer lama qodayo laakiin qaabka aan rabnay aan wajahno nabadgelyadu ka duwan tahay tii hore awal nabadgelyadu waxay ahayd meel uun dad la yidhaah nabaddiid la isku eryado markaa qof kale waxaa loo baahnaa inuu qof sidii mangamari oo kale ciidanka tilmaamo halkanay mareen halkanay galeen baa lagu eegi jiray waxaa todobaatankisaasay ahayd laakiin nabadgelyadu waa meesha dadka ammaankeeda laga sugayay markaa qofku inuu noqdo qof ciddii xidhan soo daynaya ciddii lagu xadgudbo odhaday maxaa lagu xadgudbay reerihii ka warhaynaya waa inuu noqdo qof naxariis badan aqoon leh sababaha keenaya nabadgelyada darada uu ogaan kara baaritaan ku samayn kara yaa la rabaa hadduu u baahdo dad dhanka amniga xirfad ku leh uu shaqaalaysan karaa ku-xigeen ka dhigan karaa laakiin isagu waa inuu yahay qof degan xafiiska horumarinta khayraadka biyaha mudane bashiir shaafi mudane bashiir shaafi sociologyda wuxuu ku haystaa bachelor degree nursing wuu bartay qayb ka mida biyahana waa caafimaad washka oo kale xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka warshadaha cabdiraxmaan axmed xasan cabdiraxmaan hay-ado international u shaqeeya shahaadada masters ku haystaa xafiiska xeer ilaalinta guud ee deegaanka mudane cabdiweli jaamac ibraahim mudane cabdiweli waa sharciyaqaan masters ku haysta sharciyada madaxa xafiiska dhismaha horumarinta iyo magaalooyinka doctor cabdifataax sheekh biixi waa PhD economist weeye xafiiska howlaha guud uma baahna qasab inuu injineer noqdo sababtoo injineerada waa kuwa shaqada qabanaya laakiin dhinaca costinka iyo urban planninka iyo waxaan hadduu dhaqaaliyahan yahay wuu fahmayaa mashaariicda la fulinaya lacagta ku baxday ma lacag ka badan baa tii loo baahnaa valuation kuwaaside waa nin fahmaya marka waa nin shahaadada PhD ku haysta xafiiska xoolo dhaqatada iyo reer guuraaga injineer maxamed shaale isaaq sidoo kale waa qof isaguna masters haysta xafiiska adeega shacabka iyo horumarinta cududa shaqaalaha mudane xasan aadan maareeyaha wakaaladda dakhliga mudane cabdullaahi cabdi aadan wuxuu ahaan jiray xabiiska beeraha haddana in badan wuxuu u shaqeynaya hay-ado kala duwan waana nin muwaadin oo deegaanka u dhashay oo aan baasboortkeeda haysan weeyaan xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha mudane mubaashir dibad wuxuu muddo dheer ka soo shaqeeyay xabiiska maaliyadda xilligan kala guurka ee aan bilaabayno shaqooyinka inkasto dadka cusub inuu tababaro istaakulooyinkii jiray ee maaragtay meesha ka jiray sidii looga saar lah inuu ka shaqeeyo maaragtay shacabka xidhiir fiican lale oo aada u wanaagsan shaqadana garanayo yaqaan weeyaan xafiiska waxbarashada mudane cabdullaahi maxamed muuse wuxuu haystaa masters degree oo educational xagga waxbarashada ah maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka iyo miyiga injineer sacaada giire xareed waa shahaada masterka haysataa iyaduna xafiiska ka hortaga iyo u diyaargarooga masiibooyinka
مدان محمد فاتح سوونا وكش قينتري حفيز كاس لفت ديسا هذا أنا حكيت ضد بنا ومارتي وباهن قرقر يهاي إذا فربنا وحيد ما أي قصو قلنا في هدنية هرتشينا مارتين قصو حيد سوون حفيز كأرمها هوين كيا عروتة مرو السينب حاتي آدم إصلاح حفيز كاس يكاه هيد أجاسين خبرة هم كنت بقول ماستر هيستا حفيز كحيد كأرمها الدولة مدان جولد أو علي جولد علي هذا بلش قينتري فهنسي هاي سياسة دا وطن كا يبرامج جديد سعودي كوميونيكيشن هو واحد مهم إن مارتي قف قها بون ومشي شو وسمر وبدلودو أي نقول مشغولين إذا صحلو سالو ما تشيدين ساس ما نورن قف وحي حقتي هيا في عن حفيز كشقارها يارمها بلشدة مدان أحمد جيدي حفيز كتوبر هذا حرفها إيه فرسما ذا مدان عبد الرحمن إيه داهر وهايستا ماسترز بهايستا I think لو ماستر ميز كوميك بهايستا حفيز كان ينوى حفيز مارتي و higher education أو منسوب كلوي ده بحن ووزارة التعليم تصرف كلوي ما كلايو حفيز كهرمانيتا ورابك يدوحين كمدن أحمد ديق محمد مدح نكحين كدين خيو هانتري أستس أيو هايستا حفيز كساينس كيتكنولوجيا دا مدن أحمد ناجي أحمد ناجي وسوون وانين شهادة ماستر سايستا حفيز كبتشوكتا يدبدجينتا دبدجينتا هذا خطر عنا وحلو تلاقى لين تدكي مثلا ب هذه صار نقول يعني قرب شوكتها كل كلا يجون أرمي على هذا أول أبو حي أما كيني حتى كان أما ملهاس إن صار نقول كلي أما هي دبدجين الوصف شقوي الله أبوه يعني حبيس كاس وحبيس لبلارنا يا مثلا حبيب حاجي هو هاد الناس يدوروا على دستي هذا أنا كشقيه وزير دارمي هاد دبده فدرالك حبيس كا رقنك يدل حيس كا مثلا إلياس أبيب مثلا محمد حسن والله يقال محمد حكيم حبيس كا معلنتا تمرتا يلاينتا ديجانكا وحفيز عصب وهذا البلارينيو ولو ترى قال الشرق وأرماه شدالك أيوة حسن مقابل صناعه حفيز ير وينبار من تيا كذا لكن كاس على البلارينيو قيد معدن تيا تمرت على قدر ريا ما دام الديان كين واحد ومهم سنة ويا هاي فيلد ياس أنا واحد قال حفيز هو إن قنط هنا حفيز ك اللي يرى يعيارها مدن حسن فارح علي أنت سوى قوله كابينتك وحان عطنا يا أنس حسان هديات كقبتان دود baqab kala soo xulay ama ashqaas taqaar kamid ah soo jeedisan akadib dood dheer oo markaasi ka soo jeedinayeen xildhibaanadu kalfadhigaasi ayaa waxay cod buuxaa golaha xildhibaanadu ka ansixiyeen ajendayaashii kalfadhigan waxaana ugu horeyntii halkaasi lagu dhaariyay hanti dhowrka guud ee deegaanka mudane Ismaaciil Axmed akadibna waxaa si wadar ah halkaasi lagu dhaariyay 72 ka xubnood ee loo magacaabay golaha kabinetka deegaanka gabagabadii kulankan ayaa waxa halkaasi kula dardaarmay golaha kabinetka gudoomiyaha xisbiga dimuqraadiga shacabiga Soomaalida ee Itoobiya ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka mudane Axmed Shide xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha yafayankaba runaantii dooda maanta ka bilaabatay baarlamaanka way fiican tahay qaab dhismeedkan hadda aan sameeyney kabinetka wada tashi iyo midnimo iyana ku dhisnay waxa la dhigi karaa guud ahaan waa aqoonyahanka ugu fiican ugu wanaagsan deegaan ahaan la aan leenahay weeye waxa la soo keenay taas in aad iyo aad loo ogaado loo baahan yahay xubnaha waxaan leeyahay 185 ama 185 fiican balashay taasna waa arrin fiican weey geed socodkan ku saxna madaxweynaha mandate-ka iska leh markuu cabinet-kiisa hool galiyo xubnaha sida hooshooda u gutaan mas'uuliyadooda u gutaan aragtidooda iyo diyaar garowga iyo adeega shacabka iyo xisbinimadooda inta la qiimeeyo iyo marka madaxweynaha saxiidoona geed socodka marka waxa iska leh saxitaanka dambe waxay u noqonaysaa inuu madaxweynuhu uu ku xisaabtami doono doodaha xaggan ka dhacay in marka madaxweynaha aan mandate-ka ku siino iyo uu u wanaagsan wayaabaha soo jeediseen ee cabashada ah waa mid si buuxda loo dhageysanayo geed socodkana la saxiyo marka saxitaanka loo soo jeediyay xisbiga iyo madaxweynaha annagu qaadanayna geedi socodka aan ku saxayno in aqoonyahankii ugu wanaagsanaa weeye waxaan keenay in sidaas loo ansixiyo wixii dareemo jiro dhanna geedi socodka inaan ku saxaynana in xildhibaanadu ma gartaan shacabkuna sidaa u gartaa ayaa fiican waa markii ugu horeysay taariikhda deegaanka ee tiri aqoonyahan intaa leeg oo haysata darajada waxbarasho ee master laba master iyo PhD ay si rasmi ah u qabtaan hoggaanka deegaanka waxaan ballan qaadaynaa inaan halka iyo mas'uuliyadana loo magacaabay u gudan doono si daacadnimo iyo wadaninimo isla markaana aan dhowri doono